markaan waxaan salaahay xaaladan imiga jirta xukuumadan oo ka baxdayeen meesha xukunkan wareejisay mooyaane lama midayn karo dalka maanta intuu musubix haystay dadka inta dhimatay xabada dushay ee gacantisa ku baxday waxa weeyaan dal xisaabiyo dad gaaraya 10 kun oo qof ee shacabka reer Soomaaliland waxa ku midoobayaan marka xukun wanaagsan iyo cadaalad wanaagsan iyo hadii ay ku samagalaadiyay kala dambeyn wanaagsan ay helaan inuu xasilo madaxweynaha hortayma ka weeyaan shadhow ku horeysa si loo mideeyo Soomaaliland waa shacabka dhamaan ka islaynaya ba galbeedna waynu arkanay ma ka waxa la toleeyay jabhad baynu arkanay su'aasheena maanta daawadayaal aanu bulshada weydiinaynay ayaa ahayd sidee looga bixi karaa qaybsanaanta bulshada ee reer Soomaaliland hadaba shacabka waan wax ka weydiinay aragtida su'aashaasi ayaa waxay ku jawaabeen sidee shacabka reer Soomaaliland maanta loo midayn karaa shacabka reer Soomaaliland maanta sida u muuqata xaaladeedu lama midayn karo waayo 5 sanadood ka hor shacabku way midaysnaayeen laakiin maanta waxa muuqata shacabka reer Soomaaliland bari tugalabada way isnaceen sababta isku nacayna waxa weeye xukuumaddan ayaa dadkii isku bahalagelinaysaa waa isku bahalagelinaysaa waxaan hore ogeyn in nimanka la yidhaahdo reerka la yidhaahdo warsingeliga in hore la yidhaahdo iska tagaan hore loo eriyay waxa ku xigtay reer laascaanood ulbahanta ku xigay ulbahantana iyagana iska tagaan baa la yidhaahdo waa tii xasuuqa loo geystay maanta waxa ka socota waxay ka socotaa samaroon iyo ciise dhexdeeda ka socota maanta oo tala shir baa loo qabtay ciise dhexdiisa wasiirkan gaashaandhiga oo arrimihii laascaanooda ku lug lahaa ayaa shir u qabtay xaaladda ruuxa warbaahinta ka soo ogtana iyaguna xabada faruun baanay ka bixin marka xaaladan jirta shacabka reer Soomaaliland maanta inta xaaladan jirto lama midayn karo ilaa farash cusub u furo mooyaane markaan waxaan salaahay xaaladan imiga jirta xukuumaddan oo ka baxdayeen meesha xukunkan wareejisay mooyaane lama midayn karo waa reer sheekh saaxiib dhexdoodana iyaga dhexdooda khilaaf ka dhexay iyaga dhexdooda iskuma ayeen sal banaana ummadihii kale aan jaar inala degi wadanka inala deganaana iyagana waan sunacna waan kula tagnay marka xukuumaddan ilaahay naga kaxeeyay mooyaane shacabka reer Soomaaliland waxaan aaminsan rabbilow inaan la midayn karin maanta waxa weeyaan shacabka reer Soomaaliland waxaan loo midan karayaa baan anigu isleeyahay ra'yigayga horta xagga xukuumadda markaan ka hadlo xukuumadda dalka waa kala qaybisay dadkii waa isku wada dirtay waxa weeyaan dalka maanta intuu musubix haystay dadka inta dhimatay xabada dushay ee gacantisa ku baxday waxa weeyaan dal xisaabiyo dad gaaraya 10 kun oo qof marka anigu waxaan aaminsanahay ra'yahaantada dadka sida loo midan shacabka reer Soomaaliland waxay ku midoobayaan marka xukun wanaagsan iyo cadaalad wanaagsan iyo haddii ay ku samagalaadiyay kala dambeyn wanaagsan ay helaan ay ku soo noqoto sidii loo kala dambeyn jiray xukunka loo kala dambeyn jiray ee la isugu dhiibi jiray la isugu tanaasuli jiray ee ra'yiga dadweynaha loo dhageysan jiray madaxweynuhu dadkii waxba kama dhageysto cidnaba waxba kama dhageysto dadkii markaa in waliba dhinacba u bacaysan tahay Soomaaliland maanta waxay noqotay xaafado awal la qaran bay ahayd xaafado isu beddeshay marka anigu waxaan ka aaminsanahay dadko xukunko iyo taladiiyo waxaan ku oriyay dee la iska sugo sidii la isugu sugu siiyay la isaga sugo ayuu maan ka aaminsanahay in maanta xukunka reer Soomaaliland shacabka ay isugu iman lahaayeen ama ay ku midoobi lahaayeen sidaasaan ka aaminsanahay waxaan leeyahay sida loo midan kara shacabka Soomaaliland maanta waxa weeyaan inuu iscasilo madaxweynuhu iscasilo yaa inuu iscasilo madaxweynuhu hortayma ka weeyaan shadhow ku horeysa si loo mideeyo Soomaaliland waa shacabka dhamaan ka islaynaya ba galbeedna waynu arkanay ma ka waxa la toleeyay jabhad baynu arkanay barina waanu aragnaa marka madaxweynaha wasa xasilo maayo ka dala midayn kara mid dambe u yimaada marka wax ka beddel ku sameeyay shacabki dadkan isku soo celiyo taas ma la sameeyay karaa isleeyana horta maanta waxay la tahay waqtiga lagu jireen aan la midayn karin iyadoo isbeddel dambe dhaco mooyaane waayo dibirigii hore ee gobollada Soomaaliland taaniga isagu ka mid baa rayahantayda dhammaan gobolkan tagaaba wuxuu ahaa gobolkaygii baa laakiinse maanta ma ahan oo maanta de xaalada cabsiyad ba ka jira oo dee laascaanood maanta ma tihi karo in badan waa badi tigi jiray berigii hore maanta laakiin ma tihi karo marka xaaladaha ummadda reer Soomaaliland iminka waqtiga lagu jiro iyadoo laga baxay mooyaan waxay la tahay inaan la midayn karin sababa xaalad jirta ay ugeed taasaan loo midayn karin gacmeen laba jir bay wax ku gooyaan wada jir bay ku gooyaan dadku meel ka soo wada jeestaan oo wax kula qaranka la mideeyo aad bay wanaagsan tahay oo ciidanka qaranka la iska garab taago uku medeniga la is garab taago de intaasi ku wanaagsan tahay marka dhammaan in dee jilijilib loo kala baxo waa foolxumo aad iyo aad bayn qaranka ugu xunta marka in qaranka iyo waxaan ku lala wada shaqeeyo shacabka wada shaqeeyaan cidda u baxday ciidanka isgarab taago ilaa kuwa medeniga waad bay wanaagsan tahay rayigaysaasa waaye waxa la midaynaya markaa baashii dhinac ka rarnaato
وحقي كلام مسؤولين تايدين عن جهران دحبين وها جاي مايان فور اكسامبل قومية السمال لنا مدديو السمال لنا بوحي كي مدي سنك سنك مركو حل غيب سنو يوك لتسالهان وحلقو غيبيا وحلينا وافر بيرو وافر بيرو اللي لا ما شفت وحكونا دوري يوكن تغبيرو دوك لدبن وحكونا القبوي وحكونا لين تبريل وحكونا اللي ماكي يا مان تدو دي لافلي لافلي قادين يلا ورماتين اللي يرادو ان مقادلي وحكونا الجهيلي قبيلة عيدا يا عمار قاك بدون بكونوا المكران روح ولاكسن كوا قبيلة ين كامدة كام الدديو وقاين لو ريو دميد والبو كدح مقدم قاين سمال لانت شعب كودن تسكر حركو مركز هذا أي بلشود ده وحوض قبسنك ثا ميراني لكن سين تادي دين عمره يكررنا نيسو ده شعب سو تجيه أما شعب سو قلب حرنان يا مشري سمر روح على يدل كدل كوا وحوض ساقي دارود وحلو وضيشو سياسيين تايدت كم عرضت تايدت كهرمود كوا نمر كره هشيان وي وجهو ناغسن او قبيالدي سنين او ولاتين ماي كودا سودان هادي لكن مدها وسريا اي دي قبيالد يوم متقانا ايو حاجه شاي ودان امد مهشينيسو ان ده كلي امدن كلا تفرارق مسن كلا تگيسنا الصومالي بين كلا سيمانا او وحان ودو وحا كوسكرينيا وا سوشيال ميديا بدنا دد كما ارتي امد اسكو ديرا دد اسكو ديرا ee maxaa ku dhacay xumaanta ka shaqeeya xaqdiga waa dadka qurbi joogta dadka homeless-ka ee guriyaha ku xidhan ee reeraha soo caaya ee ummada soo caaya ee wax alaali waxay ku qabaan waxa ay martiqana media soo marinayaan aanay jirin dambi waxaan aanan ka faa'iideyn ay horta ummada isku diraya ee kullayde siyaabo looga bixi karaan waxa weeye ee imika kullay xisbiga qaran baa jira ee xisbiga qaran ee jira wadanka waxa weeye in qabyaalada laga saaro inay asxaabtu heshiiyaan inay matqaana siyaasiyiinta wadanka iyo dadka wadanka xukuma ay markuu heshiiyaan hadii taa la helo dhalinyarada iyo dadka shacabka ee wadanka ku dhaqan oo heshiin waxaanu iska dhamaanayaan dhalinyar heer Soomaali dhamaawadu waanu wadaani ilaa qurbtoodu mideeyo marti qalbiyadu soo jeediyo waxaan wax laga bixi kareen waxa weeye waa inay siyaasiyiinta madaxda heshiiyaan salaam aleekum way shacabka Soomaaliland sidii loo mideyn laha horta waxa weeye matqaana shacabka Soomaaliland wuxuu ku miday ismaayo mar hadii wanaag iyo daxslooni lagu wado iyo kala dambeyn iyo de yacni la isiyo oo de xeerarkii iyo wax walbaba de ay isu qabso maande marka waxa weeye Soomaaliland wanaag baa lagu wadi karaa xumaan waxba lagu ma wadi karaa moogti waayo waxa dhacday xumaan de waxba wajiga furan baa magaranaysaa ayaa fiican moogti marka xumaan waxba lagu ma dhameyn karaa baan leeyahay wanaag iyo walaaltinimo iyo maxaan ku dhahdaayay cid walba iyo cid walba aan soo dhaweynin saasa lagu wadaa Soomaaliland waxa weeye marka taasina iska hagaagay sax wax maan maayo wax walba iska hagaagay Rabiil Ahmed Diiri CBA TV Hargeysa ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121